heshiiska wasaaradda gaashaandhiga ee la saxiixatay wasiirka dhiggeeda ah gaashaandhiga ee dawladda Itoobiya markay ahayd taariikhda 7 bisha December 2023 mudan gudoomiye mudane wasiir waxaan rabnaa in aa faahfaahin naga siiso heshiiskan asaga oo ahaa in wasiirka gaashaandhiga uu la galay wasiirka gaashaandhiga dhiggiisa dalka Itoobiya ay dhinacyo badan la taabanayso runtii ay ahayd heshiis ku saabsan badda iyo militariga iyo piracy haddaan saxsaneen haddaan qalad ahna adiga isixi doontaa intana waxaan ugu qornaad inaan runtii koobiga aad noo keentiinoo maantana hor taallo haddaa noo wadiinna waad na siinaysiin hadduu soft iyo hadduu haadiyaba waa inoo soo gudbinaysaa marka mudane wasiir su-aashaas ugu horeysaan rabaa inaa faahfaahin naga siisad heshiiskaas wasaaradda war ma ka haysay sidaan ognahay ma jirto sharci markii dibad lala galaayo aysan wasaarad arrimo dibad ogeyn ma dhaqan qalo sharciga process uu leeyahay processka u horeeta wuxuu kasoo bilowdaa cabinetka oo ah golaha wasiirada golaha wasiirada markuu kasoo dhammaado ayaa waxaa loo keenaa waaxda shuruucda ee arrimo ama waxaa loo keenaa wasiirka kadibna waaxda shuruucda ee marta waa la soo fiiriyaa inuu shuruucda waafaqsan yahay kadibna waxaa loo gudbiyaa sharci yaqaanka guud xafiiska aamin gar yaqaanka guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha haddaba wasiir sharciga asaga ah ma wado sax uu maro idinka ma idin soo maro mase wuxuu ahaa sharci uu iska watay wasiirka gaashaandhigga uu la soo saxiixday waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya sharciga amniga security agreementa loogu yeeray wuxuu kasoo bilaabday addis ababa Itoobiya kasoo bilaabday annagu noo yimid annaga waxaan u gudbinay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga bacdama sharcigu uu saameynayay labada wasaaradood waxaan u kala gudbinay labada wasaaradood wasaaradihii way shireen waxay yidhahdeen sharcigan bacdama uu laba qayb ka kooban yahay waa kala qaadaynaa way kala jibiyeen wixii defensigana wasaaraddeena gaashaandhigga ayaa soo diyaarisay wixii securitygana wasaaraddeena security ayaa soo diyaarisay kadib ayaa dib loogu celiyey dowladda Itoobiya iyagoona review bay ku sameeyeen way soo celiyeen way soo ogolaadeen kadib annagu shaqadeeda inta badan waa communicationka ayaa handalgareynaa marka annaga nala soo celiyey waxaan dib ugu celinay wasaaradda gaashaandhigga ayadaa sharciga tarjuntay soomaali ka dhigtay kadib u gudbisay wasaaradda cadaaladda cadaaladda waxay ka fiirisaa in shuruucda kalanta waddanka uu la saanqaadi karo markay cadaaladda soo gudbisay haddana waxaa loo gudbiyey garyaqaanka oo isna fiirinayo in shuruucdii waddanka iyo mataqaana ee degsanaa uu waafaqayo kadibna waxaa loogeyay cabinetka marka annaga contentiga heshiiska waxaa lagala xiriiraya wasaaradda gaashaandhigga annaga maaha laakiin processku umaray process sax buu maray oo anaguna soo maray wasaaradda gaashaandhiggu maray cadaaladdu maray garyaqaanku maray golaha wasiiradu maray laakiin contentiga waxa ku qoran waxaa iskale wasaaradda gaashaandhigga ayada kala xiriirsa haddii ilaahay yiraahdo annaga ku tageyna wasiir gaashaandhigna ma hoos imaado wasaaradda arrimaha dibaddana hoos imaadaa sababtan ku warsan waxay tahay heshiis markii dibadda lala soo galaayo waa wuu niquseeyaa meesha aan ka warsado oo keli ayaa waxay ahayd sharcigan wuxuu sahmayn intaanan hadda baddeena la qaadanin facebook u horeeto nagala soo galo aha actually marka wasiir maxaa ay leedahay sharcigan asaga ah annaga waan ogeyn wasaarad arrimo dibad haddaan nahay ilan waa qasab sharci markii heshiis caalami markii lala soo galaayo waddan kaleeta waa inuu idin soo maro taas shaki kuma jiro waa qasab marka madana wasiir sharcigan idinkiidu wuu idin soo maray waadna ka warhaysay su-aasha intay intaasaydu waa ogeyd waa ka warhaysay halistiisana waa ogeydeen inuu halis uu leeyahay waa ogeydeen ma kala talisan wasiirka gaashaandhigga inuu arrintan uusan ku degdegin maadaama waxaa laga hadlaya waa maritime Itoobiyana ma qabto bad wasaaradda arrimaha dibadda maalinba 100 sharci ayaa soo marta aqoonta iyo capacity-guna ma aha wax kasoona soo maro sharci ah inaan ogaano contentigiisa annaga process-kan maamulnaa process sax ayuu maray
marka kuntii waxa kala xiriirsan wasaaradda kaashan dhiga mudane wasiir su'aashaydu ugu horeysay waxay tahay in goobjoog miyad ka ahaydeen adigoo ah wasiir dawladda wasaaradda iyo safiirka Soomaaliya ee Djibouti iyo yaa kala joogay kulanka Djibouti ka dhaxmaray saddexda madax madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti iyo madaxweynaha gobolada waqooyi ee Soomaaliland waxaa la socday wasiirka ganacsiga iyo waxaa la socday wasiir kale jira arimaha gudaha fiqi iyo waxaa la socday u qaybsanaha envoyga madaxweynaha ee Soomaaliland yaa kala qayb galay madaxweynaha arimaha dibadda inaga ma jirin mahadsanid mudane wasiir su'aashayda kale waxay tahay kulankii looga cabanayay fargelinta dowladda Itoobiya ee wasaaradda ay ugu yeertay ergada shisheeye ee dalkeena ku sugan maxay tahay sababta loogu yeeray safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya maadaama laga arinsanayay sidii falka loo cambaareyn lahaa loogana tashan lahaa qaabka loogu midoobo falcelintaas gurcan horta kulanku ma ahayn kulan wada tashi ma ahayn kulan wuxuu ahaa dowladda Soomaalida ay beershankeeda ay u bandhigaysay mataqaana hay'adaha caalamiga ah annaga waxaan u yeernaa dhammaan diblomaasiyiinta waddanka ka diiwaan gashan ayaan u yeernay ayaguna dalka ka diiwaan gashay yihiin dalka lagama eriyin marka inay yimaadaan iyay tahay munaasib ayagu kii ay ku qabteen magaalada Addis-Ababa wakiilkeena Addis-Ababa wuu fadhiyay shirkaas marka waa dhaqanka diblomaasiyadda ayaa ku saleysan markaad qabanaysid briefing waxaad qabanaysid haddii shir gooni aan qaban lahayn waa ka qarsan lahayn laakiin briefing guud aan qabanayno oo mar walba public noqon doona wixii aan ku hadalnayno goobeshkan soo gelinay wax qarsoodi ma ahayn marka ma jirin sabab looga reebo safiirka Itoobiya inuu shirkaas yimaado mudane wasiir intii aad xilka joogteen dowladda Itoobiya siyaabo badan bay kula falgalasheen oo ama ay isugu timaadaan shirar caalamiya ama si toosaba ha loogu booqdo xarunteeda Addis-Ababa marna ma kala xaajooteen faragelinta ay samayso dhaaxa dowladda Itoobiya haddaan su'aasha labaad raacsado waxay tahay maxaa indhaha uga qabsateen safaaradda ay Soomaaliland ku dhex leedahay Addis-Ababa oo ayadan mar qura ku heshan kare waa ka qabanaysantii horta marka hore safaarad kuma laha waxay ku leedahay qunsuliyad qunsuliyadan dowladda Soomaaliyeed ayaa ogolaatay heshiis dowladdaas ay la gashay maamuladii naga horeeyay ayaa ogolaaday sidoo kale Kenya loo ogolaaday Turkiya loo ogolaaday waxaa loo ogolaaday Imaaraadka manaha wadan badan ayaa qunsuliyada ku leh magaalada Hargeysa waana si sharci ay ku joogaan haddaad fiirsan MOU-gii ugu dambeeyay ay wada saxeen farmaajo yaabi way ku qoran tahay in mataqaana labada dal ay magaalooyinkooda waaweyn qunsuliyada ka kala furan karaan marka saas ayaa lagu furay marka taas waa si sharci ay ku furan tahay safaaradna ma aha waa qunsuliyad mudane wasiir qunsuliyadda ima furmaya qunsuliyadda ka furan Hargeysa kuma warsan waxaan ku warsaday Addis-Ababa laba safaaradood baa ku furan oo iskula area ka wada furan mid waa teena inuu dowladda federaalka nooga furan booli mid kale ayay Soomaaliland ku leedahay isla Addis-Ababa booli taas maxay dhaal looga qarsaday baa ku su'aal sidoo kale inta dhowr waddan ayaa jira oo ay xafiisyo marna loogu yeero mataqaana ay sheegeen horumarin marna loogu yeero qunsuliyad marna wax kale loogu yeero amarna safaarad loogu yeeray Nairobi ka furan yihiin Addis-Ababa ka furan yihiin Djibouti ka furan yihiin horan uga furnaay maamulo horan si uu kale u ogolaaday marka way haboonaan lahayd in waa hore laga dagaalamo dabcan duruufaha waaga jiray yaa unbaa ogolaaday inay saa u furnaadaan laakiin waa howlaha hadda noo yaala ka mid tahay mataqaana inaan ka howlgal hadduu ilaa yiraahdo sidaa ognahay annaga dalka Itoobiya waxaan ku leenahay danjir danjirka asaga ah ma la socday heshiiska ka dhacay Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland hadduu la socdayna ma idin soo wargeliyay idinka iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha su'aashayda labaadna waxa waaye mudane wasiir sidoo kale danjirkeena ma ogaa heshiiskii amniga aad hadday iiga jawaabtay ma ogaa markii ay labada
dalkeena iyo dalka Ethiopia saxiixanayeen goob joog ma ka aha jiruhu dan jiruhu oo ka warhayay heshiiskan heshiiskan shis qarsoodi ma ahayn mid golaha wasiirada maray wasaaradda cadaaladda maray garsoorka maray ayuu ahaa kontentiga seen waa la wada waa golaha wasiirada ansixii marka wax uu safiirku ka qaban karay ama uu ka digi karay ma jirin waxaan wax horay dowladda oo dhan ay u wadoogeed bay ahayd heshiiska wax ku qoran ma heshiiskan badda Ethiopia wasiir safiirku muusan ogeyn hadduu ogaan lahaa wuu noo sheegi lahaa dabcan abiye tan iyo khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka ee uu yiri bad baan u baahanahay nuxnuxu waa iska jirtay Eritrea uu ku socdaa Jabuuti uu ku socdaa Soomaaliya ku socdaa waa jirtay laakiin wax konkreet ah oo la ogaa haba yaraatay ma jirin safiirkan waxba kumasan ogeyn haba yaraatay miyay Soomaaliya la noqon doontaa heshiiskii DPD walda si mugdiga looga saaro waxay Ethiopia ay iminka tixraacayso oo ah in Soomaaliland ay si madax bannaan horey ula heshiisay si madax bannaan horey heshiis ula gashay Imaaraadka ay ku wadaan review ama naqtiin dhammaan heshiisyadii horey ay u galeen maamul goboleedyadu ay la xiriiraan arrimaha badaha la xiriira waa shaqo ka socoto marka go'aan baa kasoo bixi doona haddii Ilaahay raaxo insha Allah marka hore process-ka ama nidaamka heshiisyada loo galo waxaa dhigaya xeerada waxaa dhigaya golaha wasiirada marka heshiis aanan golaha wasiirada marin dibadda laguma saxiixi karo su'aashaada ah arrimaha dibadda ma raacaan arrimaha dibadda ma raacaan laakiin safiirada loo jooga dalalka heshiiska lagu galayo yaa mar walba goobjoog ka ahaada mataqaana markuu fuudas ay ka qayb galayaan shirarka ay kula shirayaan mataqaana wadamada ay martida u yihiin marka arrimaha dibadda waxaa wakiilka ah safiirka hadda dalkaas jooga ayaa wakiilka ah waxaa jirta ciidamo badan oo Ethiopian oo dalkeena ku sugan kuwa ku joogan Amison mandateka iyo kuwa carada ka badan oo dhar cad ah ciidamada ugu badan waxay joogaan Koonfur Galbeed iyo I don't know inay Jubaland way joogaan sidaan jeclahay Puntland ma garanayo but adiga isku soo duub waxaa jirta maamulo goboleeda qaarkood ay joogaan so ma dhici karto militariga hadda inta u jooga in ay is abaabulaan intaan ka sugeyno banaankaas wax nooga imaaday inaa gudaha dhexdiisa hadday duulimaad bilaabato maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si bareer uu masaajidka ugu sheego uu dhahay Ethiopia waa cadowgeenni koowaad ee maanta aan leenahay dalka Soomaaliya inta aan sugeyno inuu dagaal nooga imaado lughaya iyo dhankaas inay nagala soo galo soo lagama yaabo inaan gudaha noogla qaadi karo maxaysan ilaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaanba dan qaran aysan tilaabo uga qaadan militariga hadda joogo iyadoon saaxiibo badan aan leenahay sida Eritrea ay nagu caawin karto military sida dalka Masar ah madaxweynahooda Cabdul Aziz uu ku dhawaaqay uu dhahay Soomaaliya ilaa iyo 1960 waxaan nahay dal saaxiib oo nala soo halgameen waxaanan diyaar u nahay in aan dig awowyaasheen daatay inaan gudno diyaaran u nahay tira dalka Masar madaxweynahooda dhahay miyaysan ahayn in aan haddeertan intay arrin dhowdahay inaan tilaabo ceenkaas qaadno dalalka saaxiibaha nala ah iyo sida Turkiga iyo Masar iyo Eritrea inaan ciidan military ka soo qaadano iyo macawisleydeena isku darsano si looga saaro dalka ciidamadan Ethiopia oo ku joogta mandateka Amison maxaa ilaa haddeertan Amisonta iyo African Unionta loo wargelin oo la dhihin Ethiopia nagala baxda ciidankeeda isla Ethiopia-da ahna su'aasheeda kale waxa way safiirka Ethiopia ilaa haddeertan dalkeena ma jooga mase uu ka baxay waxa kale toon raacsan su'aasha ah madana wasiir dagaalka hadda Ethiopia nagu hayso way cadeysatay intaasoo sanad ka horatay sheegatay inay badeena qaadanayso anagu ayagoo noo sheegan ayaanan ka difdoonin hadda markii noola sheegana waxa u moodaa adduunka sideedaba markuu digaal ceenkan nagula soo qaado oo lagu xadgudbo tilaabooyinka ugu horeeta oo diblomaasiyad la qaado waxa waaye
إن السفير كإثيوبيا ذلك اللقب بحيه إفكتيف إميد التلية سفير كإثيوبيا وحده حد جيني هاي ما رح تويده. إن وو بحام قلناه حدا نو جوا ديار دي إثيوبيا إلا حد ارتندل كأنه ويكش قيسا ما قرنا على سبب تا إلا حد وجوته قاد كود جناح سجلا إلا حد ارتن صعدا أو أسكرتين دب دبكو نقطة أيق أسكرت ولا قادنا ما عنان كوين نبى مقدرات كود عنان يدلن يردين إن أيضا كود نو جوا marka maxay tahay gaabsiga aad hadda wasaaradtiin iyo hadda dan qaran tabo in diblomaasiyadda sidada uma aha masajid ama in xaflad laga hadlo la dhaho digaalan diyaar u nahay not 1 inch dalkeena ma bixineyna ma aha action way maanta waa 15 taariikhda which means lawa isbuuc baa laga joogaa maalinta Ethiopia talaabadan qaad ilaa hadertan anagana wax talaabo oo muujina oo diblomaasiyad ma jirto marka madana wasiir arintaas aan raba arinta militaryga arinta ku saabsan qunsulka Ethiopia dalkeena joogay ee ganacsigooda ay ugu horeeyso diyaaradda iyo qaadka gudoomiye waxba ka hadal sheel kaana waxaan ka jawaabayaa kadi intiga qosaysa ee ah diblomaasiyadii arimaha dibadda ee dabcan safiirki Ethiopia ee dalka hadda uu ka tagay iskii uga tagay aniga ma aanan bixin dud doonana birta soo laaban kara wana wali ma aanan gaarin go'aan ah inaan xiriirki goyn ma aanan gaarin taas waa escalation oo level kale inta way anaga level ku horay aan qaadno aha inaan u yeeran safiirkeena ee level kale ku xig doono oo dawladda ay talaabooyin badan dawladda u qorsheysanay qaadi doonta hadda halka aan ka jeey qasab ma aha een arimaha ciidamadana waa dadku howlan baa jiro ka shaqeynayo qiimeynaya mataqaana munaasibnimada iyo xilliga ay ku haboon tahay marka aydan waxaan u deynayaa dadka shaqada ku leh arrimaha ganacsiga ee qaadka dabcan talaabooyinka naqtinka lagu wada kamid tahay dowladdu talaabooyin kale qaadi doontaa appropriate ku ah hadba actionka ay suubiyaan dagaalku waa bilow marka talaabooyin kale way ku xigi doonaan haddii la yeero insha Allah wasiir hal su'aal oo kursada horta igama jawaabin qasab ma ahana jawaab ma aha waxa laga rabaa inaad dhahdid hadeertan iima diyaarsana waxaan ku jawaabila ama diyaar u miyey qasab way tahay waayo wadna hor fadhida baarlamaanka aqalka sare hor fadhida gudiga arimaha dibadda su'aal karsoon ku kursano hadii wixii kamera hoos loo dhigay hoos loo dhig laakiin wax qasab la ma jirto waxaan isku hor fadhina waa inaan accountability iyo transparency sameeyno waxa dhahday safiirka Ethiopia wuu soo noqon karaa go'aan anaga maana gaarin go'aanka aad sugeysiin inaad gaartin mudane wasiir maxay tahay maxaa dhiman go'aankaas xukuumadda ayuu yaalaa xukuumadda go'aankaas wali maysan gaarin marka anaga hadaan arimaha dibadda waxaan fulinaynaa hadba istaraatiijiyada dawladda fulinaynaa iyo hadba sida ma taqaanaa go'aanka ay dawladdu qaadato marka go'aankaas oo dheeraadka wali lama qaadan wasiir adigoo mahadsan waxaan rabay diblomaasiyadda dadaalka ay dawladdu ku jirto aan arkayno kasoko ciidamada nabad ilaalinta Ethiopia jooga say u saameysay arintan xiriirkan xumaaday ee labada dal sidee u saameysay marka ugu horeysa talabaad iyadana hadii ay dawladda Ethiopia ku adkeysato soo gelida dalkeena ciidamadaasna ay wali sii joogaan dawladda maxaa uga qorsheysan ilaa iyo hadda wax saameyna kuma yeelan dowladduna guddiye ayay u saartay oo arrimahaas ku howlan oo go'aan ka gaari doono sida loola dhaqmayo ciidamada jooga waa ciidamo laba nooc ciidamo oo ku jooga heshiis laba geesood ah iyo ciidamo ku jooga heshiis caalami ah marka way kala duwan yihiin marka sida loola dhaqmayo kala dowladda waxaa uga tahay guddi baa ku howlan ka shaqeynaya marka waa arrin ka baxsan mataqaanaa hawsha aniga gacanta kula jiro ciidamada ilaa hadda diyaar garow gudaha ku jiraan intaan ka warqabno dabcan de hadba talaabada qaada mid lamid anaga inaan qaadno ayaa noo qorsheysan marka talaabooyinka la qaaday waa talaabooyin dawladdu ay guddiye kala duwan u saartay marka anagu ilaa hadda dagaalkay waa dagaalka diblomaasiyadeed ciidankan waa ciidanka diblomaasiyadda anaga kaasan ku jirnaa ka kale dad kale ku jira marka dadka kale u deynayna marka eegina hadii waqtiga shana weydiisan laakiin kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.